Puntland Post. Warar sugan iyo warbixino dheelitiran. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Waxaan markii hore salaamayaa madaxda dawladda, madaxweynaha, madaxweyne ku xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha garsoorka iyo xeeraaliyaha, wasiirada dawladda Puntland, xildhibaanada iyo marti sharafta kale oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed iyo wadaaddo iyo nooc walba leh iyo ururada bulshada dhammaantiinba wayna salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan bogaadinayaa guddiga doorashooyinka ETEC oo qorshahan halkan quruxda badan leh. Waxaan waagay anagu aan wax samaynay farsamadaanu may oolino, naqshadahan iyo xararkan ranjiyeetan intaa waa ka yar yaraayeen, laakiin nuxurka aada u weyna. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, weliba khusuusan labadii dhalinyarada meesha ka hadlayo, Cabdirasaaq iyo ninka la yihaahdo Cabdullaah. Aad inima wada aqaan, waxaan umalaynayaa nin oday oo weyn iyo waxaan aqaanaa guddoomiyaha labadaa keliya hore inay ka aqaynay. Inta kale way isbaran doonaa waxyaalaha kale oo aan inii sheegayo. Marka u horeysa, intaanan inii sheegin, waxaan bilaabayaa inaan xoogaa aan ku farxay inaan caawa meeshaan ka arko Jerry Maclean oo Maakiin oo horay noola soo shaqeeyay guddigii doorashada oo Maxamed Xasan Barre madaxda ka ahaa, isagoo Interpeace wakiilka Interpeace-na wiilaan aabihiis isnaqaan oo weliba aan macruufnahay, saaxiibna nahay buuna ka socdaa. Waxaan rajeynayaa labada hay-adoodba inay gacan fiican siiyaan. Taana idinka inii soo laaban, waxaan marka hore aad iyo aad ugu bogaadinayaa odayaasha dhaqanka oo iyagu muddo soo shaqeeyay. Waxyaalaha lagu dhaliilo oo iyaguna ay dhib ku qabaan waa dadka ay soo xulaayaan oo ayna khiyaar say rabaan ugu heli karin qabaailku barashar ku hayaano, mararka qaarkood ay ka soo baxaan xildhibaano ama dad aan xildhibaano dowladda hoose iyo mid dowladda gobolka tan Puntland iyo tan dhexeba aan in badan oo ka mid a dadka ay soo xulaanayeen wadaniyadii iyo aqoontii looga baahnaa shaqooyinka loo idmaday ayan buuxin oo dhawaanka qabaailigabaa kaa keena. Nidaamka xisaabta ayaa taa laga bixi karaa sida anagu adeegsanayno, laakiin dariiqooyinkii loo mari jiray in loo maro waayo. Wayaasha qaarkood waxaan ka hubaa weliba qoladaysimada ah yaa naga kaxaysta, waxaan dhib baanba ku qabnaayo, waa kala saari kari weyno, ilaahow mar naga wareeji. Marka nimanka ka baqaayay wayaasha inay xanaaqaan u cuudaarayo, inta taas anaba ka hayataa horta alla ogaada. Midmidka isku dhejiyana waa arki doonaa, kaas waa ka fujin doonaa haddii alla wadana dheeraada ku qaba. Waxaan idiin sheegayaa guddigan doorashada kii kas labaad oo ka horeeya Cabdiraxmaan isagaa eedda loo haysta Cabdiraxmaan diiriya, hadduu caawa iska rogay anu hadda isaga waxba ka daba tuuri maayo, isagoo iska rogay hadda caawa hadalkiisi markii adaga laga siiyey. Laakiin waxaa idiin sheegayaa raggiina dhalinyarada oo hadda jooga, annagu goolka oo yaalla boortiyeeriga in laga dhaliyo keliya ay taagan tahay ayaanu ka tagnay, wax dhimanaa ma jirin, wax walba iska saara ayaan ka tagnay. Sababta aan u joojinayna macquul bay ahayd. 14-kii Juulaay dukumeentigii waa la qaaday, caluule iyo baargaal iyo mareeda iyo kulli iyo qandale waa yaalin, saraadiiqda waa yaalin. Laba magaalood baa injeentu ka dhacay, midna waxay qardho, midna waxay ahayd meesha la yihaahdo Bursaalax. Gaalkacyo maba ay gelin, saraadiiqda waxay yaalin, cagaaran bay yaalin. Gaalkacyo maba ay gelin, rag diidan ay hajireen laakiin ma ay gelin. Meesha kuraasa sanduuqyada lagu jeexjeexayna waxay ahayd Bursaalax. Raggii Bursaalax ka yii hadda caawaa joogaane. Arrintaas maxkamadeedu weli waa taagan tahay, lama qaabin, haddeer bay iska ilaashay. Yaa qardho waa loo dhammaa, inta fadhiida odayaasha siyaasadda ku jiray ciidan baa loo adeegsaday, dagaal baa ka dhacay, ciidankii amniga sugaayay baa hirdi laga xiray, madaxdoodii baa la dilay. 370,000 waxay fadhiyeen carmo oo soo bermuudeeyeen, waxay dabceyna gaar qarna soo galaan si aan u baajino black sheet qarna ka dhaca. Ayaan doorashada 14-kii Juulaay u joojinay, wallaahi inaana madaxweyne ku-xigeenka weydiin markaa aan dhawaa joojinay oo meeriyada qabanay, inaana tashi lama geliyo taasoo kale. Waxaa maalintaa ku sugnaa garoowe Nicolas Kay SRCG-ga ninkii ahaa, wuxuu soo qoray message Twitter, uu soo qoray awleeyahay it is a brave and wise decision. 100% buu taageeray. Tan ingiriiska aqoon waxa weeye go'aan geysinimo leh
oo aqli kara waanahay dhiig soo ka yaan geli lahayd haddii kale dadka maanta waxaa filmadaas qaybta ka ahaa oo dad yar ah oo fara ku tirisa oo xamar laga hagaayo oo maamulkii xamar ka jiro madaxweynihii markaa joogay oo diidanaa federationka diidanaa markii dambe hadda libti waxa uu ka qaatayo galmudug iyo si kastaba ha u keenay iyo meesha la yidhaahdo hirshabeelle uunbuu markii u dambeeyey maad khatimkii xoogaa ka daba tuuray marka hadda waa ku mahadsan yahay intaa uu ku daray laakiin waagaa ninka hortaagnaa maaliyadda ku bixinayay oo khilaafka waday halkaasi ka socotay markaan runta inii sheego dadkii waagaas wakiilada u ahaa ama joogeen carada waa joogaan weli laakiin hadda waxaan u maleynayaa wakiilo cusubba hadda la helay maadaama waxaan maqlahayay nin oday oo weliba loo diray in soomaaliya national reconciliationkii uu sameeyo soomaaliya inaada wuxuu yidhi puntland goordho waa burburaysa puntland goordho labaatankaa sano intaa culaad way iska jirtay ama burcad wadaada ha ahaadeen ama ahaadeen man iyaguna wadaada sheeganaya laakiin aan wadaada ahayn ama ahaadeen xukuumad meel gaar oo meel ka jirta waxaasoo dhan way iska jireen laakiin wax u burburaya maantana waa gahayrtay taariikh horena waa u leedahay waana sii gahayraysa waana hagaagaysa imtixaanka waxaa saaran maanta qoladiina dhallinyarada ah sidaa feer u noqon lahayd meelaha qaarkood oo soomaaliya ka mid waa ogtay waxa laysku haysto waa guddiga doorashada compositionkiisi baa laysku haystaa cadaaladiisi baa lagu kalshigisan yahay idinka haddii hadda lainma yaqaano weli imtixaan badan ma inaan soo marin haddeerba haddii shakiinu ku bilaabmo haddee allah inoo naxariisto waxaa laydinka doonayaa taariikhda magaxuna ku gelinana cadaalad baa laydinka rabaa nooc kasta mare anugu markaa gacan baynu siinayna anigu mar kasta waan u taagnahay wixii fiican inaan taageero qaasim baa wuxuu yidhi waagii hore wuxuu dhaliilaa qaasim nin looran jiro gabayaahe caan ahaa reer burca ahaa baa wuxuu dhaliilaa dowladdii lixdankii dhalatay oo aadan cabdulla iyo cabdirashiid iyo misna cabdirisaaq ay prime minister ka noqdeen soomaaliya nin ka socdaa soo geli waayay markii cabdirashiid la doortay mar labaad markii labaad madaxweynaha laga dhigay maxaad ibraahim cigaalna allah naxariis dadkaas waa wada dhintay allah wada naxariis ou soo galay buu gabay tiriyo wuxuu yidhi noolaatay jida diiladii naxashka saarayd marka anu hadda waxaan leelahay noolaatay jida diiladii naxashka saarada 14 July aan joojiyey ay laakiin justified bay ahay laakiin imtixaanku idinku inu ku wareegay maxaa xasan barre waa joogaa anugu waa jooga hadda caawa ima inaan yeerin aniga aniga waxaa ii yeeray madaxweynaha xafiiskiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka ii yeeray liiskana kuma aan jirin waxaad iga cararaysaan garan maayo anugu aqalka salaa ka socdaa anaa wakiil ina ka ah qaarkood baa cuqdada iga qaba waa ogahay cuqdadaasu ama way ku dhiman doontaan ama waa ka bixi doontaan labadaasay mid noqon doontaa yaa laakiin anugu waan joogaa waana joogaya halkana waxaan u joogaa inaan wixii qaldan wax ka saxo xaggaana waxaan u joogaa wixii federationka ah inaan sida sax ahaa aan muxuu ahay u sameyno waad ogtihiin halkan laba wiig baan waxaan ku haynay shan sharci oo golaha shacabka laga soo gudbiyey aqalka sare markii loo soo gudbiyey ay yimaadeen maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe halkaan shuruucdii aan dib uga saxnay aniguna aan qayb ka ahaa waxtar baan u joognahay waxyeeloo ma joogno laakiin qofkii xumisagu isaga ays yaqaan anigu dadka ma xumaynayo mana xumayn doono haddii ilaahay idmo intaasu waa weeye intii aan oran lahaa xaqiiqda kama leexdo waana sheegayaa qofnanoo ma jeedo qof aan dhabcahay ma jiro laakiin qof wuxuu yahay aan aqaana waa jiraa laakiin qof aan dhabcahay ma jiro tan labaad waxa weeye degmooyinka hadda uu ka hadlaya dhamaan cad degmooyinkan dowladihii hore xeer bay lahaayeen dowladihii isticmaalkii baa laga soo gaaray laba degmoba kala barkooda ayaa u ahaa degmooyinkii degmooyinkaas xikmad bay ku dhisnaayeen berigaas isticmaalkii baa laga soo gaaray dowladii lixdankii baa aqbashay tii maxamed siyaad baa aqbashay saasay ahaan tii maxaa aqshay aakhirtii waa ka leexatay tii maxamed siyaad waxaanay ku salaysnayd munisibiyadu meeshay cashuurta ka qaadanayso biliisku meeshay ka howlgeli karaan kala barka ah maxkamadda la geynayo bay ku salaysnayd qabiil ma ahay laakiin dadku isaga awalba qabiil u kala deganaa dhulka waa ahay hadda waxa weeye waa degmooyinkii u dambeeyey oo la sameeyey maxamed siyaad waa yad u dambeeyey saa laguma qaybin waxaa lagu qaybiyey degmo walba inkastoo doorasho jirin oo lagu qaybsanayna kuraas iyo magaciisi laakiin innaga kuraastan hadda qaybsan doonaa baggro horena waa leenaha kuraastan loo qaybsan jiray si aan khilaaf u imaan degmadii la sameeyo ama ha lagu tala xumaado ama sax ahaatee degmaday ka go'day bay dhulka iyo kuraastaba la wadaagtaa taas maa laysu khilaafay arrintaas yayna ka qaldaba degmo walba degmaday ka go'day bay la wadaagtaa kuraastaa marka intaasuna waa khibrad aynu siinayo waa ina bogaadinayaa waana ini hambalyaynayaa waa in la shaqaynayaa haddaa iyo bahataa aniga xisbi waa leeyahay qoladii hore maaqan shuuqaa ka tegaan umaleya waagii waxa weeye anigu waxaan baabi'inay doorashadii aan joojinay xisaabta maanaan baabi'inay idinku laakiin waa tiraahda waa baabi'inay xisaabta soo maa
saas tiraa yaa iga jawaaba waa baabiisay maxaa ku salaysay yaa okay hadii aad hadaw hadaan keenay waraaqo inuu soo qoriyo qoray horay waa haysta ani hadda maro weeyaa madaxweynaha ka noqon moogta laakiin talada dalka ku jiraa wali anuu hadda wax ay ugu baaqadaan madaxweynaha hore anuu senator ninka wakiilina ka abaaray waxa weeyaa taytalkayga runta maanta saaba ha dibadaas xamar ka heesay oo xisaabta samaysay ma ku darsamayaa mid baan dushay iniga keenay oo dadka oran tuloor baad cid ka samaysanay halkana rakan aanu dhiibaya hadhoyo madaxweyne raba ninka aanu hadda aanu waa madaxweyne kama rabay aadi aad baan idin mahadcelinayaa hadalkaa iyo siyaasadda maanta.